السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لالي خالي أنجي على سيتين في عنتين عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير. أنا كمان عيدين وسنين إنو تهاي ما شاء الله زاركو سينا دركي سابرين إي أن دركي لواي عيالك لكن ويجيفا ولي ملهو لبسين أنا كو إسكل لبسنين استوتو سنينو جويين بنان كان سيدا سواي ما شاء الله تبارك الله واجو نوبري صلاة سوحا هاد دوكاني بحو اسكو ديارنونا anyway واكنا أنو ني سلام مايو اس دياري او المي او لبسي او انسو لبستي لكن وحا سوغينا وحا واسابرين بسلي ان شاء الله اذا سوغونا كوي وحا سيسكحنو سيسكباشالو سواني تصايا ميشان عبير ابتقي ذي لجوكتا عيد موارغا دهونا ابتقي توكسنونا نغدام لينا كجرنا عيد موارغ نسي عيد موارغ نسي او كجرنا عبير نواتنا لوها جاجيه way mirno ka soo libsiya sabrina wa kana anagu family wada dudnay liftigaano imaaday wiif juk wa baxnay waxa ku dha abtiga tusbaxo wataab abta waxa dha ciid tusbaxii sano saay war maglaayo dha war dhamirbiyo dha fantin marka waxa waaye ma sha Allah tabarakallah iska baashaalay dha alhamdulillah nimcay rabbi in isteexo aheesana ciidan farxadeen iyo shacnigeen iyo quruxdeena buxuyo jawigeena seef waan faantin ma sha Allah tabarakallah isku soo baashaaluna anyway sabri resha ku aadi kadib dugaanka soo maran sida caadi dhaqanka ee saddex biya soo qaadanay waayo ayaan wana raaceysa ani ayaan isabrina naani weemir sabirna hawasa kada way geesay ka tuurusa kaala aad sheeg meeshaan iska bangeen oo sakatiina deeda u xiran kaala aragtiin dad dhagee wada talaaki dhagaam u xirin dhagaa darad inay siibti afkishan fanteen sabri loo tasa abihi lacagti bixin oo saayida noogadusan oo adeeg oo masha Allah ilaahay amrigay taw dheereeyo ayaana waatana way imaatay ido xijaab isku soo jiidi abaadis nin aa weemir loo u hooyaa nin ci cabira in la qaado nin aan ani marabiyo dhaani kana leeyaa walaal ii fiiqa keegiga nin ciisa loo fiiqay gaariga sugoona beeshaar alxamdulillaah jibgeen oo keenu yahay waa ka saahe anago boss lady u ek war dhamaran oo shishidanahay sabri qurux loo shidata kadib waa ka sa guriga subaxuna gaariga noo imaada alxamdulillaah ugu dambeen waxa waa hal sac suuxni maxta xiriirsa ka dhimo mu ku dhicin markaan 12 ii jajable waay xaramna ciyo ina message-ki imaano ciyo soo noqon waa aan xal masiixannin xalna banaanka jiro soo wareega kadibna marka guriga imaada hilib ariga karinaaye waay hadii la soo noqdo quraac aal roomo hilibki baarki abanaanku soo bixiyay hilibki asii kariyay war waxa ku dhahooyay hadaa taa masuul gurigu saaran yahay majifeesid waa kuwana gabdheega quruxda badan meeshaan ayaan iyo cabiir sabriin weemir intii ku baashaalooyin gadaal aniyana boqoradii guriga ahaay shirka u saaranahay kaal arag masha Allah magaalada oraxadii subaxu saaftiin macaan message-ka markaa usoo dhawaanay masha Allah tawar kala message-ka usocona kaas waa waaba imaanay message-ka ciid hor ku dug markaa ka saam message-ka ciid hor ka soo ciidna leway abiir ibaashaar iska tataayay sabraal iska qaqaado ya arag sabraal la qaqaado ya alxamdulillaah ila baadas iska le waxa ku dhaa hurdama dhas dhas la ahaay dhinaca hata ma fiiri karnaa ku dhaa laakiin he waxa imaan xil fiican jawi qaboob yahay sabr iska galna ilmihi jawi u degnaa manuu ooyneenin salaadeena dukan alxamdulillaah ilaahana aqbal wa nu lusoo duci ducada iska soo dhageysan aamiinta soo gurnay alxamdulillaah ilaahay ma arkno ya arfadan arfadeed ilaahay samii caafimaad hanu gaarsi ku dinbigooda hor idinbiyooda dambab lacafi ala naga dhigo gafkeen ii girideen ilaahay mukulmi qaluubteen diinta ala ku xasilo aamiin ya rabbi kadib uweyn jiran jirta di ana kuraaho nin weyn baa ahoo ilaahay marku xaalada maraa ku faagacanta ka qabtay waa caawinooyaa ilaahay ulaad hanu dhaaf waxa nin hordudooyo beenaka allah kadib sabriina waayay ayada meesh u taagana ma ka tagi kari meeshaan ayaan yaabir wa iska heleen caabir weena diida ayaan aragtay anaga dhan weena diida alxamdulillaah masha Allah ayaan waxa qof iska qalbi nadiif ee waa muuho ilmaha dhan iska jeclaanayaan sabriina waxa dhaabu gabadha abtigi ama dhunta iida sugooya waxa meesh u taagana sabriina sugooya cidana meeshaan ku kufooyin sabri al ultimo waa arkay haye walaale waxa dhahay ala kal dhuminay soo bax israacnay anaga tol i qaraab iskuna hna ahmala taagana faantin masha Allah tabarakallah wa soo raacda beesha leetiya qaybtan nimanka waa gudbeena qaybta dumarka iska aadeena waa soo aadna waa soo fadhiisana alxamdulillaah jibgaan u dagan
ما شاء الله تبارك الله نعمة ربي نصيحة هيسنا عبيرنا أتنا هورتيدا وتوتوسينو سو عبير مسؤولية ديدا والله وين جوري كتمانتا أنا وإدي صابرين وإدي دهوريون تيدا بس لا يا إسأل نعيد هدي أنا صابرين نلري وقف كل لوفكو هذي جعلت أود ودي جري مكوين جري لكن هدا أنا إيه صابرين بحوانا لوين هذي وحوا هورتيدا هش أيان هش أيان قرحي هشي صابرين حدا باي مدحن ديدت كم حاواي فول كواي فوا فول وينا كودا فول متخاني وحلق ودا مدح حاي كودا ميشان مدح حكرو مدح ايقا وين ساسا وديدت كودا ولالي مدح شوب انا قبت عمل ديدت كم حاواي تاغنان وديدت تاغن تاعبير وي اون تبيا لسين ويا مسكين تا عوي مرنات كنا عبير ودن انا اي اما تبيا سيداد أنا طور إير أبي ياسين ويا ما شاء الله تبارك الله إلا أولادهن ونضاف ولا أنت يسن إلا سي ونمعو وأوح وقرح وإدكون وعرف إلا يورب رحمن وأيقو إيوين هذا القربي يلفع إلا ويتصر برحمن عيد ونعسن كل عام وأنتم بخير عيد عيد سميع أفمد على نوغارسيو أنا قسانكو عيد سنانكو فميل إيه ما شاء الله تبارك الله إلا ينهن وبركيو إنت فميل إينا الله أسكو بركيو إنت ريرا هي ستنا ريركو الله وبركي إنت هي سنة الله سيو هو ينك سنجل مادرة دعنا قعمل إينا إلا عيالك إلا ولكريو إلا ولحفديو هذا ماشان salaad diya soo dhabatay salaad diya loo wada istaagay kadibna alxamdulillah salaad diya soo dukan wa soo baxnay ka wax xirxirnuna beebiyash ka wax iga loo xirxirooyaa anigana meesha u taagana boorsiyash ii gabdha caagt biha u haya alxamdulillah kadibna guriga ala tuul soo aadna gaariga ku soo dhacnay ma sha Allah tabaarakallah guriga markaa imaaday hilibkii xal dhan a karinayay salaad is wax ka hor soo gacmo ani waab iska soo jeedma bsaxan hilibkii waxa ku daray qaarna waa kala reeb gooni ah u shiilay qaarna waa kana waxa ku daray bisle barbarooni iyo basal inta kale isaa wato cusbadiisa wixiisa kala arag arif ariftiisa wata hilibka kala waa kala gooni ah u dhanaani raba kadibna meeshan rooti iyo hilib iyo baara loo soo diyaariyay yaa cunoo yahay ani sheegay hay qofa laqluqoy anyway warkamni daalna ila u barakee asagna la u daaweeyo anagana waa kana gabdheena markii ay rag cuntada cunaan kadib dumarka inay cunaan caadan oo ma hohe had saddexdeena gabdha meesha soo fadhiisanay marqa isku tutugo ana kasto marqaan gacanta magelina weela ku shubna ku dhay war weel ku shubtaa sheegisina afkiin ku shubtaa taagna ana shan xabaara meesha la soo saaray ilmaha ku qeylinuna ilaalinuna cuntadii laqluqoya qof boqof fiirino mala ayaan qosalkay waani dhameena inay dhaad maanta way fuurnay saa u qosliina ayaane walaa intaan naga qosol siisay yaa aada u mahadsan taale ku dhihi karaa wax kale aad ku dhihi kara bale ayaan dhiblee waa war maluu kar madax adeeg ayaale saaha sabeera dii loosaana sameynayay taaginta walaale macaane kurba mirabiyay dhaafi taaginta hadda sheeko waxay noo keen dadka dhinteen haddee soo noolaadaan howl ma noo qaban karaan filinkaas maa noo keentaa dhaaba dadka qabri ku jir maa haddan usoo dhigatahaa ani meeshan hili waa baxsa inaa dhahay hili balaq dhacay makaa dabhara ayaa dhahay balaq sidiisaa loo laqaa waa la laqay adiga aniga adduunka hilib waa u jeclaa laakiin dhibka jiraa waxay tahay haddoo duud iiga soo baxaa duudkii weynaay tunka hilibku yeelanaa iyo qoorta habar fiiri weyn camal gacmiya iskaleleefooyaa meeshaana cuntada laqlaquuna alxamdulilah waa baashaaluna maasha allah babaa fiya.